munaasabad oo lagu qabtay duuleedka magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayaan maayarka hore ee caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cadiid Soolteelka iyo sidoo kale maayarka cusub ee caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan. Waxaa loo shan tirinayaa muddo shan sano ah golaha cusub ee caasimadda ama degmada Hargeysa oo ay naawilayaan shacabka waxyaabihii shacabka ay u ballan qaadeen xildhibaanada ama golaha cusub, isla markaana calaamad su'aal u ah kolba iyo qaabka sida ay u soo dhigaan wixii horumar ah ee qarankani ama uu ka filayo shacabki soo dar. Waxaanu dowladda hoosiya Hargeysa, waxaan halkan runtii iyagana ka hambalyeynayaa una mahadnaqayaa golihii naga horreeyey ee uu jiciir hogaaminayey ku-xigeenna ka ahaa urcadde halkii soo gaadhsiiyeen baanu ka sii qaadnay. Waqtigu nagagama lumin in annagoo cadhaysan aan kolba nidhaa waxba may qabanine, annagaa waxaa qabannay. Golahan dambena waxaan doonayaa inaan waqtigu kaga lumine waxay qabteen una sheegtaan. Waxaba annaga cambaareynta iyada xumaan iyo wanaag waxaan lahayn waa la tagnay. Idinku waxaa qabataan baa sheegi doontaan insha allahu tacaala. Iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa golaha hore halkii aanu ka qaadnay shaqaalaha dowladda hoose aad bay u yaraayeen. Halkan baa laga sheegi doonaa shaqaale yaroo marka saddex loo qaybiyo meelabay ahaayeen saddex meelood baanu shaqaalihii ka dhignay annagoo shaqaabuur iyo u samaynayna tahriibka la dagaalamayna. waxaanu sameynay qalabka arkaysaan maanta halkani waxay ahaan jirtay maalintaa la wareegayna meel bannaan oo qofkii dahab buurtaa loogu sheegaa inuu soo lugayn jiray oo uu ka waayi jiray. iminkana waa arkaysaan halka aynu ku jirniyo qalabka faraha badana meesha yaalla oo aanu ka keennay meelo aad u fogfog. qalabkaas oo dhanna uu yahay asad ay dowladda hoose leedahay. waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maayarkeennii hore ee caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Cadiid iyo ku-xigeenkiisii Cabdicasiis iyo dhammaan xildhibaanadii hore ee 25-ka ahaa. aad iyo aad baan u salaamayaa, waanu sii sagootaynaa, waanu mahadnaqaynaa khibraddii iyo aqoontii hore ay lahaayeen waanu ka qaadanaynaa. 17-kayaga xildhibaan ee maayarkayaga Cabdikariin Axmed Mooge uu nagu hogaaminayo waxaa noo dejisan qorshe cad oo lagu maamuli doono caasimadda iyo degmada Hargeysaba. waxaanu wada shaqayn toosan la leenahay dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kale ee kala duwan. haddii alla idmo, waxaanu la iman doonaa qorshe cad kaasoo ah maamul daadejin, kor u qaadidda rajada shacabka, shacabkiina soo doortay wax badan bay naga filayaan. ilaahayna mid waxaan rajaynaynaa shacabkaasi waxay naga filayaan iyo rajaday nagu qabaanba inaan rumayn doono haddii alla idhaa. sidoo kale waxaa halkaasi hadalka iska dabaqaatay maayarkii hore ee caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cadiid Soolteelka oo ka sheekeeyey waxyaabihii uu qabsamay intii uu xilka hayay iyo sidoo kale maayarka cusub ee caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. shaqaalaha maantaan halkan ku hoojinayaa kow shaqaalahan ugu horeynayaa waxa weeyaan 1049 xarunta ah, shaqaalaha degmooyinka 516, shaqaalaha maamul daadejinta ee waashmaanada ee ka shaqeeya isbitaalada iyo MCG-yada oo 127, ciidanka dabdamiska oo gunnada intaanu siinahay 122 yihiin, dadka taaga dagan ee qubanaha ayaanu ku hayno caasimadu 2,000 ayaa u soo xaadira bishii ilbunooyin dowladda hoose Hargeysa. dhaqaalaha markaan ka hadlo dowladda hoose Hargeysa, waxaanu la wareegnay 2018 January 5-teedii waanu la wareegnay miisaaniyadii ugu dambeysay aanu la wareegnay. golihii naga horreysay oon u mahadnaqayo waxay ahayd 420 bilyan 372 milyan 448. maanta waxay maraysaa miisaaniyadaanu hagaajinaynaa inay tahay 97 bilyan, taasoo noqonaysa inay ku dhowdahay inay shan goor laabanto 500%. Cabdiraxmaan iyo golihiisii hore iyo maayar ku-xigeenkow, annagu noqon mayno qaar halkaa dhigteen
يونا قاع الشكتين انت قبطين وقويني ان شاء الله واسيها قاعدين الاو وحي ان قبي وقت كنت كسو قارين وانا رضا ما يسترس عنو دول دول تشوت انت سيكتي وحا مناسبة صواف من رئيس لمركاسنا حلال كيسر رسمي وقوك الوريتشي وزير كارمها قدها سومالي لان محمد كاهن احمد اي نهارا وقصعونا انا انك او قعماها نايس غيسرنا انك او مذيسرنا معناها ماها إنا إنه محن كورة هذا أي سكوت راين هاي لكن تنك قرن كأنه كم بدي سنة أحزاب السياسة قاوا إنه كراهان هنا وإنه كرنا هاي لكن حد يدا ينك وطني ينك وعد ينك كل مية أما قبلنا إن أي طريقة هرو مرك درك أي وذا مران عد كنا دا عندك كلو حد حضنون رهنا عنك النسيم عرقلات إذا كل مية أنك كون أحسن كون ودنا جي كون عندك أنك النضارة وعرقلات إذا ودنا أنك كل مية كون أحسن عندك النسية طريقة يروح فرنسا وكاسون معها سياسة عداوة ده كلها هم هي سياسة محن كورة هداي عيتن كي يو يو تن ككلها هم هي سياسة عن محن كورة هداي وحب ده كرلين إنن وحنو بهن السمان اللي عندنا إنه ككرنا سنة ككرمة ده إن قاد بأم وقتي ما دريم إنن تتكني دورشة ده كتيري كيو جمر كي كتيرين يا وطنيا يا كل مياء يا وعدة ملكم أتكل جرينين سياسة ده سين هراو جمرنا قل أنت كان كمل ملش قيرنا قل يا شد كان كجد قد حن لا يا كل أنت بيا حن كون هذا يسمى ده يسمون شقية مقالة والبح لا إن مد كان كه قال الله شقية ما أنت هرجيسين وتشوجنا وحن لا إن مقالة ده هو هرجيسة حرير كوسار وركة تلفزيون كيستار هرجيسة هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن $7 او كليا كو درسو فرين كاستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سي ادو شبطو اديغا كافيه فضلان غراع حدق 8 ابر 8 افرغيس اما حدق 2 ابر 2 افرغيس استعمال شبكه دوغو بلارن جيجي سوماليلاند